gudoomiyaha kambeynka ee xisbiga mucaaradka ee wadan ibraahim yuusuf jirde iyo xubno ka mid a saraakiisha xisbigaasi ee gobolka togdheer ayaa si kala wareegay xafiisyo tiro badan oo hore uga mid ahaa xisbiga kulmiya, kuna soo biiray xisbiga wadani, waxaana taageerayaasha cusub soo dhaweeyey uguna mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii: waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay u soo dhoweynaynaa simigu iyo miisaan la u soo dhoweynaynaa dallada samagarad ee gobolka togdheer ee heer qaran ee ahaa baallihii xisbiga kulmiya uu ku duulayey ee aad wada garanaysaan ee maanta gartay mustaqbalkooda ka tashaday aayahooda ka tashaday markay isbarbar dhigeen xisbiyada qaranka ay qabsadeen inay ku biiraan oo cududooda iyo taageeradooda isla dhinac taagaan maalkooda geliyaan xisbiga wadani aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. waxaanu idin leenahay meel laydinka xisbi laydinka rabaa timaadeen, xisbigii mustaqbalkaa timaadeen, xisbigii isbeddelkaa timaadeen, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. runtii maanta waxaanu soo dhoweynaa dhallinyarada samagarad oo ka tirsan cududaha dhallinyaro ee ka jira dalka, isla markaana lixda gobolba kuleh xafiisyo. runtii waxay ka soo digarogteen xisbigii kulmiye oo aan waxba ku haynin gobolka togdheer iyo gobollada Soomaalilandba. xafiiskani maanta waa xafiiskii 7-aad ee aanu kala wareegno xisbiga kulmiye. xaafaddani waa xaafaddii Oktoobar, waa xaafadda nasiibka u yeelatay musharaxa xisbiga wadani ee mustaqbalka dhowe 7 maalmood inaga xigto inuu u dhagax dhigo biriish, iyadoo aan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray aanay nasiib u yeelan xaafadda Oktoobar. waxaa la yaa Oktoobaray togdheer inaad ka nasiib badantii waxaa idiin caddaynaya musharaxii mustaqbalka dhowe 7 maalmood ka hadhay inuu biriish idiin dhagax dhigay. biriishkiina 7 maalmood baa idinka xiga. waxaan idin ahayay 13-ka codkiinni iyo biriishku waa isku xidhay inaa codkiinna siiya. sidoo kale waxay iguna dhankooda ka direen celiyey taageerayaasha siday u arkaan isbeddelka ay sameeyeen. waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi: annagoo ah dhallinyarada ururka samagarad oo markii hore xisbiga kulmiye la shaqayn jirnay lixda gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka howlgeli jirnay, annagoo miirkeega iyo maankeega qabna, kadib markaa xisbiga hadimooyin iyo waxyaabo badan oo ay dhallinyarada ay ku hayaan iyo tixgelin la'aan ay dhallinyarada u hayaan dartood aanu ka aragnay, ayaanu xisbiga wadani ku go'aansanay inaan dhallinyaradayda dhammaantood gobollada kala joogta iyo degmooyinka ee ururka samagarad aanu ku biirno xisbiga wadani, annagoo aanay cidnana khasbin, cidnana soo afduubin, aanu annagu ra'yigeyga maskaxdayada aanu annagu ku dooranay xisbiga wadani markii horena aanu kulmiye kula joognay. gurigan aad aragtaan iminka 2 bilood ayuu xisbiga kulmiye ahaa. iminka maanta waad aragtaan isbeddelka, waad aragtaan waxa weeye mashaariicdeeda iyo xagga fikraddeeda. markaanu isla kaashanay ururka dhallinyarada iyo waayeelka iyo guddoomiyihii guddidaba, waxaanu ku tashanay inaanu ka digarogonno oo u digarogonno xisbiga wadani. anigoo ah Asad Ciise Arraale oo ka tirsanaa xisbiga kulmiye, maxay haytay waan ka digarogtay, waxaanan kaga digarogtay xisbiga wadani as oo maxay haytay aan uga digaroganay cadaalad darro, maxay haytay daryeel la'aan, maxay haytay dadkii oo maxay haytay aanay daryeelaynin. sidaa darteed baan uga digaroganay cadaalad xumada aanu ku aragnay markaanu indhaindhaynay labada xisbi ay isu eegnay. xisbigan ayaa cadaaladda u dhow. ugu dambeyntii waxay soo tariyay taageerayaasha tirada badan ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo qulqulaya xisbiga mucaaradka wadani, kuwaasi oo inta badan kasoo digarogta xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. waa Naasir Cabdulaahi Guule, Naasir Kay, Telefishka Caalamiga ee Soomaali Cable, Burco.